baarlamaanka aqalka sare ayaa maalmihii u dambeeyay waxa uu waday shaqooyin muhiim ah oo ay u badan yihiin ansixinta iyo meelmarinta hindis sharciyeed oo muhiim ah oo qusaya arrimaha siyaasadeed ee dalka. Golaha aqalka sare oo iminka isu diyaarinaya soo xiritaanka kalfadhiga labaad ee aqalka ayaa maanta waxay meelmariyeen laba sharci oo kala ah hindis sharciyeedka qoonsiga iyo diiwaangelinta dadweynaha iyo hindis sharciyeedka dhowrista maalgashiga iyo maalgashatada. Halka aqrintu kubad lagu sameeyay sharciga la dagaalanka argagixisada, kulan kan oo ahaa kii 22-aad ee ay isugu yimaadaan baarlamaanka aqalka sare waxaa shir gudoominayay gudoomiye ku xigeenka aqalka sare Cali Shacbaan Ibraahin. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay wasiirka dawladda amniga Maxamed Cali Xaga, waxa uuna goobta ka sheegay in sharciga la dagaalanka argagixisada uusan ku socon cid gaar ah. Mudanayaal iyo marwooyin, sharcigani wuxuu qabanayaa ururada kala ah Al-Qaacida, Al-Shabaab, Daacish oo dhammaan adduunyada iyo innakuba u aqoonsan nahay inay yihiin argagixiso. Wixii aan kooxahaasi ahayn marka la astaynayo ama lagu darayo liiska argagixisada waxaa golaha wasiirada u soo gudbinaya wasaaradda amniga, kadibna waxaa loo sii gudbin doonaa labada gole si ay u ansixiyaan. Sharcigan looma adeegsan karo isku dhacyada beelaha dhexdooda, loomana adeegsan karo ujeeddo siyaasadeed oo cid ama koox gaar ah lagu beegsanayo. Mudanayaal iyo marwooyin, sharcigan wuxuu ka kooban yahay 7 cutub oo ay ka sii farcamayaan 58 qodob oo si faahfaahsan uga hadlaya 1. Faldambiyeedyada argagixisada iyo ciqaabtooda. 2. Qabashada, la wareegidda iyo xayiraadda hanti argagixiso. 3. Astaynta argagixisada. 4. Awoodda dacwad qaadista. 5. Awoodda baarista iyo cadeymaha. 6. Iskaashiga caalamiga ah ee arrimaha dambiyada argagixisada la xiriira. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idinka codsanayaa inaan sharcigan siisaan kalsoonidiina si uu u noqdo mid dhaqangala oo madaxweynuhuna u saxeexo. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka ayaa aqalka sare kaga mahadceliyay ansixinta hindis sharciyeedka dhowrista maalgashiga iyo maalgashatada. Sharcigan wuxuu ahmiyad gaar u leeyahay dalka. Sida aad wada aragteen, sharcigan waa waddanka markuu uu sanadkan galo deyn cafinta iyo amnigiisa uu soo hagaago wuxuu u baahnaan doonaa maalgashato shisheeye. Maalgashatada shisheeye haddii aysan lahayn wax hantidooda ilaalinayana waddankan ma soo geli karo qofna hantidiisa oo aan haysan sharci u ilaaliya. Marka sharcigan wuxuu sidoo kale ahmiyad gaara siin doonaa in dalka la maalgeliyo Soomaaliya oo haysata 12 bilood iyo 12 saacba qorax iyo bad iyo kaluumeysi iyo dhulbeereedka aadka u weyn in loo soo dhoofiyo yaanyada laga keena dibadda waxay ahayd ihaano weyn oo dalka haysatay. Maadaama hadda sharcigii aad ansixiseen uu kasoo dhammaaday golaha, waxaan rajaynaynaa xukuumadda dan qaran ay u horeyso wasaaradda qorsheynta inay si ugu dhaqsaha badan ka shaqeyn doonto in dalkan uu helo maalgashada shisheeye. Ugu dambeyn, gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare senator Cali Shacbaan Ibraahin ayaa u mahadceliyay senatarada aqalka sare ee ansixiyay labada hindis sharciyeed isaga oo dardaaran u jeediyay golaha. Wasaaraddan qaran aad u gudubteen ajendayaasheena intaas ay ahayn maanta, shirkeenina waa noo xiran yahay. Ismaan Cabdulla Shabelle TV Muqdisho.